wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada laas caanood iyo dhinaca kale ciidamada komaandooska s c oo buux dhaafiyey deegaanada ugu dambeeya ee xuduudda maamulka s c wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa madasha online ayaa kuu soo gudbinaysa in muuqaalkan asxaabtaada aad lasii wadaagtana aad ayaan u rajaynaynaa haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan nagula xiran iminkaba booqo begka ayaynu ku leynahay facebooka oo lyke iyo fellow inaad nagu sharafto ayaan rajaynaynaa sidoo kale sabskribe yad dhihi kartaa si aad asxaabtaada ula sii wadaagto muuqaaladeenna wararka ka imaanaya laascanood waxay sheegayaan in qaraxyo ka dhacay halkaasi ay waxyeelo kasoo gaartay dad u badan caruur xilli halkaasi furun dagaal ay ahayd inka badan sagaal bilood oo ay ku hardamayeen ciidamada geestayaasha s c iyo weliba kuwa kale ee somalilan laas caanood markaynu eegno wararka qaraxyadaasi la xiriira laba caruur a ayaa ku geeriyootay laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qaraxday miino ay ciidamada somalilan horey halkaasi uga aaseen isla markaana waxaa la sheegay in <imitation> sidoo kale halkaasi lagu arkay ee qoryo badan oo markaasi burburay oo ciidamada somalilan ay lahaayeen oo aaga gooja cadde iyaguna ee qaraxyo inay sameeyaan laga baqiyo maadaama rasaas ay ku dhex jirto waxaa sidoo kale ka dhacay isla laas canood agagaarkeeda qarax labaad oo miino ahaa oo ka dhacay deegaanka dhabansaar ee gobolka e sool laba caruur a ayaana ku dhaawacantay miinadan ayaa waxaa halkaas ku aasay ciidamadii somalilan ee aaggaani degnaa in muddo ahna eisku dayyey in ay markaasi kula dagaalamaan ciidamada geesiyaasha s c oo laba toddobaad ka hor soo afjaray ciidamadaasi haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa waxaa muuqata in emarkaasi gebi ahaanba dadka deegaanka ay ka feejigan yihiin hubkii halkan ay ku aaseen ciidamada ee somalilan intii ay joogeen dadkana loogu baaqayo in ay sameeyaan taxadir aad u xoogan gaar ahaan la ogaado caruurta iyo waxa ay ku howlan yihiin oo si fudud aan caruurta loogu ogolaanin waxyaabaha ay ku cayaarayaan Uh, waxaay dalbadeen mas-uuliyiinta maamulka s c in gebi ahaanba la sameeyo wax kasta oo markaasi uh, macquul ka dhigi karta in miino uh, baaris laga sameeyo aagga laas canood gaar ahaan aagga gooja cadde oo ay degnaayeen ciidamada as c in muddo ahba haddaba dhinaca uh, kale ciidamada kommandoska s c ayaa waxaa uh, lagu daaburayaa aagga ee furmaha ugu dambeeya ee xuduudda s c iyadoo la doonayo in la adkeeyo ammaanka islamarkaana taliya cabdimadoobe ayaa halkaasi gaaray si uu u hubiyo in ciidamadiisa ay u diyaarsan yihiin in cadowga ay iska difaacaan haddii weerar lagu soo qaado dhinaca kale ciidamada sirdoonka sc ayaa waxay soo gudbiyeen xog ah inay hayaan muuse bixi cabdi oo kumanaan dhallinyaro ah qortay islamarkaana qoryo cusub oo dowladda jabuuti ay ugu deeqday somalilan u qeybiyey isaga oo doonaya in uu halkaasi ka soo dagaal geliyo muuse biixi cabdi ayaa dad badan oo holey horey kula telin jiray in uu doonayo in uu qabsado laas caano dagaalna uu ku qabsado ayaa maanta ka weecday waddadaasi una sheegaya in aysan ka horeynin caano iyo biyo qabow ee naar ay ka horeyso isla markaana ay tahay in uu ka gaabsado ka hadlida xitaa arrimaha s c madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa ay, waha, ay qata, gan, u muuqataa in xilligan uu ku jiro marxaladii ugu adkayd ee somalilan uu ku hogaaminayay ciidamada s c c oo ku sugan guumeys ayaa iyagu ee isku tashaday islamarkaana sheegay haddii dagaal looga soo qaado dhinaca somalilan inay ka jawaabi doonaan oo ay naba gacantooda so, ay soo geli doonaan duleedka burcana ay noqon doonto xuduudda saxda ah ee dowladda kaatumo iyadoo marxaladaas ay jirto oo ciidamadii s s t ba la leeyahay dar alle ku dega ayaa haddana dhallinyaradan hub usoo qaybiyey muuse biixi cabdi qaarkoodna maba qabaanba tababar laakiin waxa uu yidhi somalilan ayaa badbaado u baahan maadaama hub badan looga furtay dagaaladii ka dhacay gooja caddo iyo aagaarkeeda waxaa muuqata in somalilan iminka aysan heli karin hubkaasi la mid a laakiin loo malaynayo in uu doonayo oo keliya muuse biixi cabdi in dadka uu maqashiiyo in dagaal uu ridi karo islamarkaana uu weerari karo aagga dhulka s c dad aada uga agdhow muuse biixi cabdi ayaa warbaahinta somalilan u, u warba, somali sheegay in muuse uu doonayo in ugu yaraan uu qalqal geliyo amniga guud ee s c oo xuduudda guumays aysan sugnaanin ilaayo laas caanood islamarkaana isagu uu yahay ninka keliya ee furaha dagaalka weli haya marka la fiiriyo qaar badan oo ka mida saaxiibada madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa ka dhuuntay kaamaradda oo isaga aamusay sheegayna in sida ay wax ku socdaan marka la eego muuse biixi cabdi ceebta haatan uu usoo jiiday somalilan oo soddon sano ciidan dhisanaysay mid ka weyn uu usoo jiidi doono haddii mar kale dagaal uu isku dayo iyagoo ka dalbaday madaxweyne muuse biixi cabdi in nabad uu wax ku raadiyo haddii dagaal uu wax ku keeni waayey muddo ka badan sagaal bilood oo xabad ay ka dhaciisay laascaanood ilaa iyo gooja caddo inta u dhexaysa dadka sida weyn arrintan uga hadlay daawadayaal waxaa qayb ka ah xildhibaan maxamed abiib oo ah xildhibaan si weyn u diidanaaba duulaankii lagu soo qaaday magaalada laascaanood aadna uga degayey waxaana xildhibaankan oo bixiyey waraysi xasaasi ah uu sheegay in waxa ka dhacay magaalada laascaanood iyo jabkii kusoo gaaray ciidamada somalilan gooja cadde mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo korneyl muuse biixi cabdi xildhibaan maxamed abiib ayaa sheegay in daarood oo dhan ay isugu soo gurmadaan dagaalkan in sabab uu u yahay muuse biixi cabdi maxaa yeele u yidhi isaga ayaa yidhi dhammaan daarood oo dhan isasoo bahaysta xitaa xasan sheekh maxamuud soo wata waxaad naga qaadaysaan ma jirto waana kaa daarood way isasoo bahaysteen oo harti oo keliya ayaa nagala dagaalantay maanta daarood ahaan marka waa in uu fahmaa muuse biixi cabdi in isaga uu dalbaday in la jebiyo ciidankiisa ma jirto xitaa maraykanka marka dagaal uu gelayo inuu yidhaahdo dadka cadowga igu ah oo keliya haysa soo bahaystaan oo anigaaysoo weeraraan waxaana taasi ay muujinaysaayuu yidhi in muuse biixi cabdi siyaasad iyo dagaal waxba uusan ka aqoonin somalilanna uu god mugdi ah ku sii wado haddii xilligan aan laga qaban taageerayaasha madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa rumaysan in madaxweynaha ay ku garabsiinayaan dagaalka ka dhanka ah ee is c kaatumo oo ay tilmaameen dhulkan in al-shabaab ay qabsadeen iyo dowladda soomaaliya iyo puntland sidaa daraaddeedna ay tahay in laga kiciyo oo calanka somalilan mar kale laga taago halkan shan iyo toban sano ayuu calanka somalilan ka taagnaa dhulkan hase ahaatee waxaa muuqata in haatan laga dejiyey oo calanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya soddon sano kadib halkan laga taagay sidoo kalena waxaa halkan laga taagay calanka dowladda khaatumo muuqaalkan haddii aadhamaysatay in asxaabtaada aad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa madasha online ayaad ka daawanaysay warbaahinta madasha online waa warbaahin madax bannaan oo kuu soo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qosaysa warbaahinta madasha online waa warbaahin dhexdhexaad ah oo kuusoo tabinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo u adeegaya midnimada soomaaliweyn la dagaalanka argagixisada iyo weliba qabyaaladda waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale mahadsan